وعاصمتها جمهورية سومالي لانسي بلادن لوغو سودوي بروفوسر لمومبا وآ آساسها هاي أدى لمومبا فونديشن يصيدو كلي هيرقليها جامعة دعانكا إدى يونيتي وكل هورا لغا هيرقلي دالك جمهورية سومالي لان قارهان عاصمتها سومالي لان بروفوسيركا ويميسوغا غيب قلو مناسبة بلادن ويعاو كوغالي جابين دونان إنكا بدان شنبو غلو أردي ووحكا براتي جامعة داسي وآ mid wax barasho fiican oo tayo leh dalka ka bixisa ayaa waxa dalka ugu soo dhaweeyay xubna kamid ah dibanada golaha wakiilada iyo guurtida Soomaaliland markii uu garoonka ka soo degayn waxa halkaas ay hadal gajeediyay xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Indhaindho oo kamid ah xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland waxaan maanta halkan ku soo dhaweeynaa ninkii Afrika ugu fiicnaa oo la yiraahdo Lumumba oo jaamacadda Unity la ilaa u keenay dadkeena aan iska bixin karin jaamacadaha waxa qalin jabinaya caawo maanta weynoogu yimid ardaydii 500 arday oo laga soo ururiyay dadka aan iska bixin karin ee gobolada Soomaaliland oo dhan een xafladaas uu naga qayb galaya caawo inu xaragoon doona laakiin imika isna u daalan yahay anana maanta oo dhan baan joognay waxa kaliya oo iyana dheer 300 master oo sanadkan lagu kordhiyay waxaan soo dhan caawin ka sheekeyn doonaa laakiin waxaan leenahay welcome to home baan leenahay maanta malihiin welcome to Somaliland ma oranayno waxaan leenahay welcome to home ninka intaa in leeg oo arday oo ciidamada aan iska bixin karin iyo dadka jilicsan isagu gartay inuu halkaa ugu yimaado soo dhaweyntan ka weyn buu nagu leeyahay laakiin caawaan uga dhigaynaa aad iyo aad buu mahadsan yahay Welcome to home. Thank you very much. Professor Lumumba PLO, dhinkiisa halkaas ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay inuu dalka uga yimid si uu uga qayb galo xafladda ay ku qalin jabinayaan ardaydan oo ka badan 500 oo arday, isagoona ka waramay jaamacadiisa iyo sida ay dadka dayarta ugu adeegto, iyadoona waxbarasho tayo leh oo qiimaheeduna jaban yahay dalka ka wada. We are here welcoming Professor PLO Lumumba of the PLO Lumumba Foundation and the Chancellor at the Unity University. Welcome, Professor. Unity University today has a special occasion of graduating, a graduation for our students who have completed their foundation program. 500 are graduating today, Professor, and also today, we are also launching our master's program at the Unity University. 300 scholarships are on offer. As Unity University and the PLO Lumumba Foundation, we look forward to transform the education system of Somaliland, and we are happy to be part of the people who are adding a brick on the development of this country. Dear Professor, you are welcome, and you are here in Somaliland, beautiful country, peaceful country, land of the people, land of the wise. Alhamdulillah. Shukran. Intaasi kadib professorka ayaa si kooban ugu mahadceliyay cid kasta oo soo dhaweeyay. Very happy for this reception, and I'm happy to be here in Somaliland at the invitation of Unity University. The PLO Lumumba Foundation and the Unity University is very keen to ensure that we support education. And I'm happy that today we are graduating 500 young men and women who have benefited from our scholarships and launching a master's program for 300 others. We look to ensuring that Unity University has its footprints in the rest of the continent of Africa. Thank you very much, and we see you at the graduation. Thank you. Professor Lumumba waxa uu booqasho ku tagay xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Soomaaliland iyo sidoo kale guddida tacliinta sare ee Soomaaliland oo iyaguna xafiisyadooda ku soo dhaweeyay waxa kalmado soo dhaweyn iyo mahadnaq halkaas ka soo jeediyay wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Cabdixakiin Siciid Muuse Bustaale waxaanu uga mahadceliyay professorka jaamacadda uu dalka ka hirgeliyay taasoo wax weyn u soo kordhisay bulshada reer Soomaaliland. Welcome again, Professor Lumumba. I would like to appreciate and to thank for your visiting Somaliland again. Also, I would like to thank for your
investing and supporting for education sector in Somaliland, and this is a very good opportunity to our youth